مسؤولين كلا دون كسر أور جبلات كي قرية سدوك لقرب مدى مذبايا ما تكل حرونت أقولها وكردة سومالي لان كل يشان مسؤولين تكشر حكومة سومالي لان كواس كسر كدا ديجان كجبل كسر أيضا كل كان لجا وده هذه حالة دولية تاجن ديجان كتكرق جبل كاسي وحنا مرج كل كان سود ما ذي ورباهن تلا هذي مسؤولين تلا بطل دينع وحنا هذا لدود كوكيلة سوماليا قابلسن iyo Soomaaliland ku xig iyo ku xigeenkii ee garabada midoobay ku xigeenkiisi iyo wafdi kale la socda ayaa wada socda ee waxa loo socdaa inta wax ka garan saxaafadii waxa weeye arinkii tukara ee waan wada hadalnay ee hadalada badan baan islaafsanay meel fiican waan noo marayaan ee afar qodob baan ku wada hadalnay waxa weeye in xabada la joojiyo in habad la joojiyo in ciidamadu meesha jooga wada hadli karaan in maxaabiista la isdaafsado hadii ay soo horeeyeen hor gasho wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan wixii hadal ee xuduudana aan ka wada hadlay dawladda federaalka Soomaaliya discuss resolution of conflict in Tukarak waxaan ka wada hadalnay sidii xal nabadeed loogu heli lahaa dagaalka ilaa iyo hadda ka taagan deegaanka Tukarak ee gobolka Sool ee u dhaxaya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland waxa ka hor intii kulankani socday afar qodob ee la soo qaaday kamid aha in la kala qaato maxaabiista lagu soo qabtay dagaaladii u dambeeyay ee dhaxmaray labada dhinac kala la isla soo qaaday sidii loo ilaalin lahaa xaaladaha binaa'adnimo ta kale mas'uulkani ka socday urur goboleedkayga su'aal uu telefishinka Star weydiiyay ayaa ahayd bal hadda sababta ay xaaladda Tukarak uga la haajoon waayeen madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee kulanka uga la yeelanayaan siyaasiinta ka soo jeeda deegaanadaasi and kun waa question I'm from Star TV Mahmoud and you are meeting special representative MP and mistress of Sool and Senac Regions and why you talk in the government of Somaliland arimaha bulshada ay qayb ka yihiin ee meel kasta oo kalo ee xalka laga doonayo deegaanka Tukarakna inaanu parliament all the way to the presidency tomorrow and also to the civil society as well as also to the opposition parties Jusemad Ali Ahmed Star TV Hargeysa